aysan hadda dalka xoreysay oo deweyn xoreysteen haday taa deweyn iska xoreeyna hadii ay xoreeyeen hawshoodu way dhamaatay ka waran xisbiga kulmiye haduu gobolka awdal iyo Soomaaliland ba awood ku yeesho oo soo baxo seedo aragtaa waa gobolka awdal intuu keelka boqolkiiba shan kama helayo gobolka Togdheer waxba kama helayo gobolka Sanaag waxba kama helayo gobolka Saaxil boqolkiiba shan iyo konton buu keeli karaa inta deeb maroodi jeexo haafa kuma soo bixi karaan leenahay xisbiga kulmiye adan cadde adiga deegaankaagu yuu taageeray moodani buu wataa ma kulmiye wataa wali cidna maan taageerino wadani dawlis maanaan hor fadhiisan oo hadafkiisa iyo ujeedadiisa waxba kama aanan arag laakiin dalku waxay u haraadan yihiin isbeddel in laga sameeyo oo isbeddel dhaco marka xisbi aad sidaad sheegtay hadafkiisa aanad garanayn maxaad ku taageeraysaa ujeedada wadani baad adigu tahay wadanina wali maan gelin baan ku jiray waa deegaankaadan cadde waad ka soo jeedo waxa idinku matala xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in wasiir Booni miyaanad taageersanayn hoggaamintiisa Booni qaladaad jira unbuu xisbiga wadani u sheegaa soo maahay macaytamo anigu ma arkin qaladaad jira ay unbaan arkay intii aan arkay daawadayaal xarunta warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waqti xaadirkan waxa igula sugan isla markaana igu soo booqday aadan cadde oo ka mid ah qurbajooga reer awdal kana mid ah aqoonyahanka reer awdal oo ku soo dhoweynaya ugu horreyn maanta mawduucaad ka hadlaysa muxuu yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad mahadsantiin Cishqi waanan dhowahay mawduucaan ka hadlayaana kolleyda waa mawduuca xasaasiga imika socda ee doorashooyinka iyo dadka xidhan iyo dalku marxalada uu marayo weeyaan mawduucaan ka hadlaya hadii la yidhaahdo way waa ku soo dhoweynayaa dalka warran marka xaaladaasi aad sheegtay siday tahay doorashada si aad u mawadani baad u codaynaysaa mise kulmi aad u codaynaysaa doorashada ummaddu kolleyto dhinac bay u janjeersantay xaaladda dalkuna meel xun buu marayaa wax lagu sii jiri karana maanta kuma jirto oo ma taallo isha macalina oo ummaddu way arkaysaa inay isbeddel doontahayna waa mid muuqata madaxweynuhu awdal markii uu yimiday ee uu bulshada la kulmay ee lasoo dhoweeyey maaha micnaheedu in lasoo dhoweeyey madaxweynaha dalka oo ah magaca Muuse Biixi lasoo dhoweeyey maaha laakiin waxa lasoo dhoweeyey magaca madaxweynenimo lasoo dhoweeyey jacayl ay u qabaana maahine waa magaca kursiga uu ku fadhiya ayaa lagu soo dhoweeyey ardayda iyo shaqaalihiina waa lasoo saaray laakiin maaha macnaheedu reer awdal way soo dhoweeyeenu way u codaynayaan maaha reer awdal way ka codaynayaan Muuse Biixi cod uma yaalla halkan waxa la wuxuu yaalaa ma jiro waayo marka asta oo uu soo qaadaba dadka isaga eryaya wuxuu ay soo qaadayaan xisbiga kulmiye SNM bay soo qaadayaan oo dad ah kuwii dadkan halkan ku xasuuqayaan joogna maanta ayay soo qaadayaan SNM oo laga guuray 390-kii iyo hadii jeer hadalayaan waxaan doonayaan hadii jeer inay yidhaahdaan SNM baa xoreysay SNM baa SNM haddii dalka xoreysay oo deweyn xoreysteen haddii taa deweyn iska xoreeyna haddii ay xoreeyeen hawshoodu way dhamaatay dawlad baa la noqday waxba la wada yeeshay sharci baa la dhigtay sharcigiisa waxa muuqata inay xisbigan talada ayaa ay ka gudbeen oo dusha ku qaateen maxaa yeelay xil dhibaana lama xidhi karaa laydhaa maxkamaddii la qaadi lahaydna dalkaba ma jirto maxkamad sare oo qaadi karta distoorka oo distoorka ku qoranna ma jirto lamana diyaarin weli xil dhibaana dhowr iyo toban cisho maanta ayuu ku xidhan yahay marka iyagaaba isnuugay bay ka dhigan tahay nimankan talada ayaa marka dalkan uma yaalaan gaar ahaan gobolkan awdal wax oda oo u yaalaa ma jiraan yaana isdaalin baan leenahay annagu ka waran xisbiga kulmiye hadduu gobolka awdal iyo Soomaaliland ba awood ku yeesho oo uu soo baxo seedo aragtaa waxaasi waa waxaan dhici kartaa haddaad ku shubtaan bay noqonaysaa ood ileedaha way ku shubanayaan way dhici kartaa inuu dee wax yeesho laakiin waxaasaan u malaynayaaba inay ku talagaleen iyagu wax ku shubasho la yidhaahdo laakiin xisbigan wadani siday u shaqaystaan ubay ku xidhan tahay wuxunbaad arkaysaa maanta saaxadda gobolka awdal intuu keelka boqolkiiba shan kama helayo gobolka Togdheer waxba kama helayo gobolka Sanaag waxba kama helayo gobolka Saaxil boqolkiiba shan iyo konton buu keeli karaa inta deeb maroodi jeexo haafa kuma soo bixi karaan leenahay xisbiga kulmiye nimankan reer awdal ee dee wataana waa niman deegol dee laga guuri weeyaan dad waxba tarayaal buu meesha la yimiday
أنا وحنا كيا جدعان كي يقولوا تاجر يو وداني لكن أنا هو تولي عندما تاجرينه وداني دولي اسمه أنا هو فريسن وهذا في سيء وجدديسة وحبا كمان أنا رك لكن ذلك هو حي وهرادين يسبدل إن لقص ما يو أو يسبدل دعو معايا لك ذلك أردن بعد دوسن قبل دي بريوي جبتين كون قال بدنا إنه جبتان بالغ يا با هدي أي سيدا كوسي صوته وعي مركا حسبي آت سيدا سيدتي هذا في كيس أنا تجرنين حد كتاجر سيدا isbeddel doon ka mooyani wax kale oo meesha yaala ma jiraan kan waa la arkay waa lagu gubanaya haduu maanta la soo celiyana abdowa la kala dhaqaaqaya hargeysa ya khad cagaaran dhex maraya awdal buu xaq khad cagaaran dhex maraya hargeysi iyo boorama kala xigmi hargeysi iyo boorama iyo jibuuta kala xigmi marka ummadu rafaad way ka daashay marka ku aan waxa kala xidhaya mashkilada xisbiga kulmiya kala xidhaysa masiibadan xisbigan kulmiye in cidna wuxuu ogolayn ba kala xidmaysa kani kalena wuxuu wada mahayno laakiin isbeddel baa loo baahan yahay in la sixi karo codku dhageysta kani kulmiye kumaba dhageysanayaan kuwan wadani inay wax dhageystaan baa laga yaabaa oo waa mustaqbal ahaan baa loo rajaynayaa marka waxa kolay soo socda la rabaa laakiin kan aad aragtay waa lagu daalayaa waa lagu xiiqayaa waa lagu burburayaa waa lagu baabayaa ana leeyahay xisbigan talaa xisbigan dhaarta uu nigu ardhantahay waxaan leeyahay waa ummadda dhageysta wixii laydin leeyahayna maqla ummaddana maqla dhagay oo dhegeynu ha furnaadaan maskaxdiinu ha furnaato wada tashi sameeya waxa idin hadhay uu dhaartee soo diyaar garoobaan leehanu ka xisbiga dhaartu u hadhantahay maxaad ka wadaa xisbiga dhaartu hadhanta waxaan ka wadaa xisbiga wadani hadda ogow ma yihi anu wadani weli kumana aan biirin doorasho la baxayo doorashada way caddaho isha macallina waxay indhuhu arkayaan bay ilku gooyaan soo garanaysaan markaa doorasho u hadhay meeshan ma jirto xisbiga wada kulmiyana waxba uma yaalaan meesha waa kaafiya kala dheeriba u taalla anigusa ma weli ma gelin baan ku yidhi kolley laakiin kulmiye uma codaynayo mar layba kulmiye uma codaynayaanu marka wadani baad adigu tahay wadanina weli maan gelin baan ku yidhi waa welina wadahadal baa noo socda rajadaadu waa wadani waxa weeyaan weli wadahadal baa noo socda beeshuna way la kulmaysaa marka ay wadani yimaadaan gobolka waa lala kulmayaa laakiin adigu deegaankaadan cadda waad kasoo jeedo waxa idinku matala xukuumadda muuse biixi cabdi in wasiir booni miyaanad taageersanayn hoggaamintiisa wasiir booni annaga qabiilkaan hay waa yahay laakiin wax beesha matalaay ma jiro waayo dee sidan u caytamaya badan iyaanan dee naba qabaninba oo dad sharaf leh oo ixtiraam leh oo ummaddu taqaanaan nahay laakiin annagu inaan dad uun cayno oo qolo uun cayno inaan dhaliilo waa xaq oo mucaaradka waa la dhaliili karaa xukuumaddan waa la dhaliili karaa laakiin dee wasiir booni qaladaad jira uunbuu xisbiga wadani u sheegaa soo maahe ma caytamo anigu ma arkin qaladaad jira cay uun baan arkay intiyaan arkay su-aashaasi ma jirto cay uun baan anagu arkay inan yar caytamayo uun baan arkay annaguna maanaan geynin meel aan ku tashanay oo ninka aan geynin ma jirto ninkaasi wuxuu shaqeeyaa kulmiyaana doortay laakiin deegaankiisu matalaa soo ma ilamaa hadda dowladdan kulmiye cid deegaan matashaaba ma arka anugu cid walba waxaa doortay ninkan madaxweynahana u shaqeeyaan wax deegaan matalaba anugu kuma arag dalka waxaan ku arkay inamu qabiil sheeganaya laakiin aan ahayn oon waxba alla waxay hayaani aanay jirin aan waxna qaban karin marka hadda nin shaqaa tegay lama odhan karo waxba matalaa waad mahadsantay allah bacak daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aadan cadde oo ka mid a qurbajooga reer awdal oo igu soo booqday xarunta warbaahinta cishqi t v ee magaalada boorama